arinta la xiriirta qareenka waa arin sharci ah. Garsoore maxkamadeed ama gudoomiye maxkamadeed siduu rabo kama yeeli karo. Waa arin dastuuriya waay. Qareenka qofka markii dembi lagu eedeeyo oo la dhaho dembigaas aad u xiran tahay wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen xilaa. Qareenka waa kaalmo sharci. Kaalmada sharci haddii uusan qabsan karin qofka qareen uu qabsan karin waxaa qasab ah dowladdu inay qabataa. Kiisaska hadda aad sheegaysid oo aan hadda aan ka sheekeyn isbuucan dhacay qareenada ay qabatay xitaa hal qof qareen lama qabanin, laba qareen loo qabtay qof ku eedaysanayaasha. Waxaa xusid mudan eedaysanaha naftigiisa inuu soo eedaysanaya qaarkood laftigood inay soo qabsadeen qareeno ilaa 5 ilaa 6 gaarayo ay soo qabsadeen ay ka qayb galeen dacwadii ay ka qayb galeen. Marka arrinta qareenka waa arrin dastuuriya, qodobka 3-aad eedaysanaha xuquuqda uu leeyahay dastuurka tilmaamaya. Maxkamaddu ama qareenku ma yeeli karo sababtoo ah dacwo hufan oo cadaaladda ma dhici karayso. Haddii aan la helin cidda eedeynaysa qareenka iyo cidda eedeynaysa eedeysanaha oo xilaalintii ah iyo cidda difaacaysa qareenka eedeysanaha oo qareenkii ah iyo maxkamaddii oo u dhexaysay labada doodood u dhexaysay oo qoortii labada garab u dhexaysay waa ilaahay maxkamaddu. Haddii aan la helin cadaalad iyo hufnaan iyo maxkamadeenba meesha ma jiraysa waxayna qareen meel afduubahay ba naqaneen.